gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland mudane Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa sheegay in saamiga uu xaqa u leeyahay gobolka Awdal uuna cidnaba u daba fadhiisanaynin waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Khadar oo Isniinta 16-ka Sebtembar si gaar ah ula hadlayay telefishinka codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey dhawaaq maalintii shalay ay ka soo yeedhay gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif. Wali Cabdikariin Xiniif waan aad aanu saaxiibnahay oo aanu soo wada shaqeynay aqoon dheeraadna aanu leeyahay. Shalay hadalka ka soo yeedhay waxa dee awcaloosha ku qarinayay umid dambi uu ka xadeen. Taasoo ahayd inuu reer Awdal sidiisaba uu isi nacayb iyo dhaqan xumo iyo necbaasho u hayo. Tan uu ka hadliyayna aqoon kumay salaysteen. Waxaan saamiga uu ka hadliyayna wax isaga u yeela maaha beesha reer Awdal haddii ay tabatay waa beel uu cabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland horena ugu cabatay madaxweynayaashii ka horreeyay oo dhan. Macnaheeguna maaha isagu afhayeenka xukuumadda maaha waa gudoomiyaha barakacayaas weeye. Mas-uuliyaddii loo igmaday waa nin ku fashilmay oo deeta moodaya inuu miciin bido saamiga reer Awdal. Taana waxaan u arkaa gif iyo bareer uu ku kacay iyo aqoon darro u geysay isaga. Waxa kale oo meesha taalla madaxweynuhu uu yimiday booram uu yimiday waxay sarkeen odayaday sarkeen ballan bay iska arkeen saamigina ku wada ballabeen sabab uu maanta madaxweynaha uga daba hadlayay meesha ma taallo sababtaasoo ah inuu dee madaxweynaha ku xumeynayo uu kacdoon bulsho reer Awdal ugu tala galay unbaa anigu u arkaa. Waxaan hadalka ka soo yeedhay waxaan leeyahay Cabdikariin. Cabdikariin oo kolleyba sidiisaba waxa jirtay islaam baa meel fadhiday oo qayliday islaantaasi waxay tidhi alladhintaya bay tidhi markii ay lagu yahay soodiga nool maxaa kuu dhacay waxay tidhi mar hore dhintay qayladu af kumay ka hadhay Cabdikariin dhaliishu af kumay kaga hadhay iyo wuxuuna aqoon lahayn in mar kasta uga sheekeeyo. Cabdikariin waxaan leeyahay bal macalin qur-aan baad ahayd oo nin qur-aanka yaqaanaad ahayd ilaahay qur-aankiisa wuxuu sheegay inuu yidhi walaa taqul maa laysa laka bihi cilmi waxaanad aqoon lahayn hagaadi uran. Xildhibaanka Cali Gabiley ee uu leeyahay maroodi jeex bay saami ka soo baxeen ama hargeysa ka soo baxeen. Cali Gabiley wuxuu ka soo jeedaa beeshii aasaastay gobolka Gabiley iyo Wajaale. Intaa ayay ka badan waxay degan tahay caasimadii degan tahay. Intaa ayay ka badan caasimada ay degan tahay oo bulshada reer Awdal gobolka maroodi jeex iyo caasimadiisa way ku nooshahay waa dadkii Gabiley aasaastay iyo Wajaale aasaastay. Mana aha wax de maanta la oran karo xildhibaan baa maroodi jeex ka soo saaray waa dad deegaana oo settlement ku aha. Taa waxaan ugu jawaabayaa oo leeyahay Cabdikariin dad si qaarin inuu hay shirkii burco ee 2008 waa la ogaa qaybtii martay soo dhaweynta ku jirtay wixii fool xumo ahaa ee samaysay aad baa loo garanaya tahdii saal lagu sii wasocona wixii aad samaysay oo badalkiini doona hadalaya. Sidoo kale mudane Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu ka fiirsado digrootooyinka ka soo baxaya xafiiskiisa waa sida uu hadalka u dhigay. Anigu waxaan ka mid ahaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Soomaaliland kamid Muuse Bihi magacaabay runtii anu madaxweyne horta ugu caroonmaayo xilal iga qaaday oo arsaaq Ilaahay qoray unbay ahayd laakiinse madaxweynuhu sideedaba waxaan u sheegayaan fariin u dirayaa inuu madaxweynuhu had iyo jeer ka fiirsado madaxweyne waqtigii aan ugu jirnay kaambeynka iyo ololaha aan ku jirnay gobolka Awdal iyo gobolka Sool inaad ku tiirsanayso ayaad meesha sheegtay. Maantana gobolka Awdal wuxuu kaa sugayaa wixii aad ku kaambeyn garaystay ee codka kubadan kuu siiyey mi kaa sugayaan. Taa micnaheeguna waxa weeye xukuumaddaada ha ka dhex muuqdaan bulshada beelaha darafyada kasoo jeedaayay khaasatan gobolka Awdal waliba ugu jiifsan leh beeshaada oo maanta sid bursiima haysataa oo maanta digriitigaasa soo baxda maanta madaxweynuhu magacaabaya beeshiisu magacaabaya. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo telefishinka codka Bariga Afrika Bowra.